furitaanka ururada horta waa dastuuri, waa wax dastuuri weeye in ururada la furo. markaa fursad waxaa ka helaya xisbiga kulmiyihii, markaa waxay ila tahay inuu soo baxo xisbiga kulmiyihii ku guuleysto. Haddii xisbiga ra'yigay waaniga wuxuu yahay inuu arkaa inay tahay xisbiga kulmiyihii oo buuniyo keliya noqday. Anu si saxaan u arkaa xukuumaddu way ku garanti bay ku tahay. xukuumadda Soomaaliland ayaa maalinnimadii shalay ku dhawaaqday inuu dhaqan galay xeerka ururada furista siyaasadda, oona xisbiyada mucaaradku ay arrintaasi ay ka biyadiideen. Haddaba shacabiga ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo telefishinka C B A wax ka weydiiyey sida uu arkaan in la furo ururada siyaasadda iyo in kale, ayaa shacabiga ku dhaqan magaalada Boorama ay arrintaasi ay ku kala aragti duganaadeen. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto su-aashaad weydiisay in wariye awliyo, furitaanka ururada horta waa dastuuri, waa wax dastuuri weeye in ururada la furo oo uba daahaya waxay ahayd mar hore in la furo. Xisbigii kulmiyana waxaad moodaa awooddiisii uu lahaa inay wiiqantay baad moodaayo, oo rabo inuu inayday uu awood ka dhigto inuu furo ururada si uu wiiqo xisbigan ka soo horjeeda ee uu cabsida weyn ka qabo inuu wiiqo awooddiisa ayuu rabaa. Dan markaa kulmiya sababtu u doonayaa waxa weeyaan inuu furo ururada, wuxuu rabaa inuu awoodda xisbigan imiga abooda weyn ku wiiqu rabaa. Bismillah, haddii la furo ururada horta waxay leedahay caqabadeeda, oo waxaa jira siyaasiyiin waaweyn baa jiro hadda dibad meer oo dibadda jooga. Marka haddii la furo waxaa jaanis fiican helaya siyaasiyiin waaweyn oo bulshada ay matalaan iyo dadka kaleba sumcad weyn ku leh, iyadna taasi waxay leedahay culayskeeda ay leedahay xisbiga. Laakiin aan isleeyahay anigu hadda haddii la furo doorashooyinka imigaan eegna saadaashan aan eegno xisbiga boqolkiiba lixdan aan isleeyahay hadda wuxuu haystaa in conference sax u haystaa aan isleeyahay ku xisaabtamay waxa weeyaan xisbiga qudani iyo adiga oo wariyaha. Waxaan u arkaa in la furo xisbiyadii oo waqtigeegii in badan bay jiitameen. Waxaan u arkaa xisbiyada maanta in la furo inay fursad weyn tahay oo dhammaan dad badan oo doonaya inay hamigooga muujiyaan ay soo muujin karaan oo xisbiga samaysan karaan. Haddaan nahay dadka dariifyada oo khaasatan gobolka Awdal Boorama, waxaanu doonaynaa in xisbiga la furo si aan anaguna isku muujin karno oo aanu noqono dad xisbi gaara wata oo maxay hayde ka muuqda leadershipki wada. Taasi waxay ila tahay inuu soo baxayo xisbiga kulmiye, waayo xisbigii wadani iyo xisbigii ciid haddii xisbiga kale la furo deeg Soomaaliland waxay ka kooban tahay waa qabiilo, waa community. Haddii community kastaa uu xisbi furto, halkaa fursad waxaa ka helaya xisbiga kulmiye. Markaa waxay ila tahay inuu soo baxo xisbiga kulmiye ku guuleysto haddii xisbiga la furo. Ururada waxaan u arkaa in la furo, ururadaas in la furo ayaan u arkaa oo ay soo kordhaan ururo kale oo cusub maadaama ay in badan soo shaqeynayaan ururada horey jira. Saacabu haystaan walahi de taasi waa ma garan kara ka soo baxaye, laakiinse waxaa haboon in la furo xisbiga. Horta waxaan u arkaa arrin aan xilligeygii ahayn, ahna dan siyaasadeed, sababtoo ah ururada haddii la furayo xilligii golaha deegaanka la dooranaya la furi lahaa. Hadda waxay u egtahay xisbigii kulmiyihii inuu dhulka ku dhacay, dhulka ku dhacay inuu xisbiyadii kale jiidanayo. Sidaa darteed ra'yigay waaniga wuxuu yahay inuu arkaa inay tahay xisbigii kulmiyihii oo buuniyo keliya noqday. Xisbigaasi maadaama buuniyo keliya kusoo haray inuu xisbigii doono inuu xisbiyada kale lugta jiido oo dhiirda la isla galo. Markaa xilligan xilligeygii maaha, mana bannaana, xeerkuna mar hore u dhaqan galahaa. Dan siyaasadeed una inay tuhu madaxweynuhu dan siyaasadeed kaba tuma arkaa. Kolley horta dee qeybka Ilaahay baa og. Hase ahaatee xisbiga dee wadan isagu waa xisbi cududdiisu ay muuqato inuu soo noqdana waa dhici kartaa, maadaama aan weli la tijaabin doorashana mar unuu galay. Waxaa laga yaabaa inuu horta xisbiga wadani soo noqon karo ucud isagu inuu meesha ka baxa laga yaabaa. Kulmiyana waaba dee muuqatayo koofiyada buuni baan anu aqaanaa xisbiga kulmiya. Anu si saxaan u arkaa xukuumaddu way ku garanti bay ku tahay, waayo kuwii hore saddexda nin intaasoo sanayd dad waddanka soo saarnaayeen. Annagu markaan waxaan leenahay madaxweynuhu ummaddu wax la doonayaa, oo dadkan meel alli meel gacanta ay ku fiiqaan la ayuu maanta rabaa inay wax ka helaan oo ama madax noqdaan ama siyaasadda soo galaan. Marka annagu waxaan leenahay fikirka xukuumadda boqolkiiba boqol baan taageersanahay, ciddii waxaa ka soo horjeedaana. Dee waxaan u aragnaa ummad diidan horumarkii xisbiyada iyo isbeddelkii Soomaaliland. Xisbiga kulmiyaha soo baxay waxaan ku sababaynaa xisbiga kulmiye waa kow, wuxuu ka helayaa ururada cusub ee la furo. xisbigu dee horta wuxuu furay diin muquraadiyad buu meesha keenay,
looma baahna xinuun ilaa soddon sano in xinuun meel sidaa loo taagna xisbigani waayo wax tusaalaan kuu sheegaya kulmi xisbigii la odhan jiray soo saaran udub waqtiyadii xisbiyada la furay kulmiye siduu ku reebay waxay ahayd xisbiyadii la furay marka waxa weeyaan xisbiga kulmiye marna ma waxa weeyaan halkiisa kama tegayo waa su'aal fiican awliyo horta waxa meesha yaalla ee laga hadlayaa iyo xilliga uu ku beegan yahay ayaa macno badan samaynaya xisbiyada xilligan in la furo inay xisbiyada u ololeeyaan xisbiyana diidaan horta su'aal baa ka horreysa xisbiyada u ololeynaya odhanayaa ha la furo yaa u garantigareeyey ama yaa odhanaya ama yaa u xaqiijiyey inay soo noqonayaan waxaan qabaa anigu xisbiga kulmiye ee maanta u ololeynaya le ha la furo xisbiyadu inuu yahay xisbiga ugu liita maanta anigu haddaan fikir ahaantaan isleeyahay isagaaba ugu hordhacaya oo meesha ka baxaya waxa weeye waddankuna carqalad uma baahna farsamooyin badan baa jira waqtiyadeeday leedahay kow xisbiga ugu horreeya soo noqonayaan anigu fikir ahaanta isleeyahay waa xisbiga waddani weeyaan waayo waxaad arkaysaa dadaalka uu soo galay waa xisbi aanan weli la tijaabin oo mar qura doorasho galay tartan doorasho galay markiina meel fiican soo gaadhay laakiin xisbiyada kale oo dhan toban jeer qaar ku noqday baa jira inta jeera doorasha dhaan u arkaa anigu xisbiya cusub in la furo ama in ururada dib loo furo oo xisbiya cusub ay soo kordhaan fikirkaa horta aad baan u taageersanahay muddo badanna aniga laftayga waan ku fikiraya inaad dhici karto iyo sa u dhici karto waayo magaalooyin badan oo aan xisbiya lahayn baa jira oon ururo hore u furanin gobollo aan ururo hore u furanin baa jira oo inay qolo ama magaalo keliya ay ururadu ka dhisayiin ama xisbiyadu ayaa loo arkayay dad keliya haati wataan si aal ajrigeed aan u qas ahaan qof ahaan waxaan u arkaa inaan la furo ururada siyaasaddu waxa ay wanaajinayaan waxa loo yaqaano political inclusion inay bulshada qaybeega kala dugan ay ka qayb qaadato urur kastoo siyaasadeeda la furaya taasoo ugu dambeyn saamaxaysa in dadku ay isku duubmaan qofkuna ra'yigiisa iyo madax bannaanaada aragtidiisa horumarka waddankuna halka uu ka dhaqaaqo an marka waan dhiirigelinaya furitaankiisa mid wanaagsan oon arkaa kolay waxay ku xidhan tahay damaca dadka iyo doorashada ilaa iminka saadaalin saxo oo laga sameeyo ama daraasad saxo laga sameeyo lagu ogaan karaa ma jiro hase ahaatee markaad ra'yiga caamka aad eegto dadku iminka waxaad mooddaa xisbul xaakimka inaa laga jeestay waxoogaa lagu tuumaya daraaddeed oo dhanka isfaqooq iyo xeba noocaas Abdirsaaq Cumar Macad Awliyo Television K CBA Borom